waa talayraac cunto buuran meeshay gashaana buuran inkastoo mararka qaarkood aanay taasi run wada ahay berigaanu bushaas wada joognay kantiinka aniga sahan u ahaay oo 12 la odhan jiray maanta maxaa yaalla Royal Hotel and Cafe oo ah meherad casri ah ayaa laga daahfuray xaafadda Masallaha gaar ahaan agagaarka Hotel Ambassador iyo Allore Supermarket munaasabada wanqalka Royal Hotel oo bixin doonta adeegyada cuntooyinka cabitaanka chiefka iyo qaybta hoolka oo si heer sare ah loo qalabeeyo loogu talagalay xafladaha kala duwan sida meherada aroosyada iyo shirarka iyo wixii la mid ah oo goreen waxa munaasabadaasi ka hadlay Sheikh Maxamuud Sheikh Ahmed Dalmar Sultan Ali Umar Dr. Abdi Yasin wasiir hore Cabdiraxmaan Mataan Cabdi Salaan Hereri iyo ganacsade Maxamed Xamed Alloore sida aad u soo bixeen aad u soo amarteen munaasabadan aynu ku aftaxayno ama ku fureyno hotelka Royal oo aynu labada mulkiile labadaba ugu duceynayno in Ilaahay u barakeeyo طبعا وحويه ونوع من التجاره تجارته يعني هو اشرف مهنه شغل لقبته اما ارزاق لقدره يدا اي او شرف بدن هوتيل اي كوبهوبين لبا انن او اسكو بناءه ونيه وليني ان اي halkan ka furtaan business halaal ah kuna qotoma sifooyinka halaasha waa maxay waa meel wax laga cunayo waxna laga cabayo lana seexanayo waxaan leeyahay dariiqa aan raacday Ilaahay idin barakeeyo waa kii uu Nabi Maxamed maray ee ka bilaabay shaqada Ismaan bin Affaan Cabdiraxmaan bin Awf خلفاء أصحابتي رسولك أبو بكر نول ببع مشتر بوح إلهي سبحانه وتعالى وحنو أدين كبرينا إنو أدين بركيو وإرساق واسعة وحلالة والله آيو إلهي إنو نقسيو يا صغر قرأ تورا تورا بانيك بيو والولي بيه رقبوعة يو تنا صبر صبر بيسي نسونا صبر كما سوال الله بعد أن دعيني إنما ذا ما يشفرتي صاحبك عبد غني iyanka kale odayga mahdi aan labadaba aad baan ugu duceynayaa ilaahay u baarigo meesha aan in ilaahay ruu barakeeyo irsaaqada wanaagsan xalaal ilaahay ka siiyo iyo mahdi waxaan leeyahay hadda dhowr maalmood isu casuuntaan u dhaydu talo weyn ma ka geysan kara meesha aan sheekha deewliba iiga markhaatay oo berigaanu bushaas wada joognay kantiinka aniga sahan u ahaay oo 12 la odhan jiray maanta maxaa yaalla marka waxaan ku taliyo bal raaci jiray the way deen hambalyeynaya aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya khibradiina faraha badan leh iyo wadamada faraha badan leh soo marteena waxaan hubaa in de khibrad badan aan kala timaadeen dhinaca kale iyaguna waxa munaasabadaasi hadal ka jeediyay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland سعيد سوكي عبد الكريم معاد خضر علي حكين يا مبارك موسى اسماعيل محرات عوا ان فرينو محرات خير قبطه بركيسن ليس الحلال ربي سبحانه وتعالى وكغا اساقه لا بد من كيله يا صبرين يودك ودي ما قشدان وحنا لله جزاكم الله خير وصلي وصلي لكم صبرك سلام ابو يحيى انا اصبران واد حساب سان كوك شاه اي لعب يوم قيمي سنا على دوغت انا دبت او بدل marka isku daydo inaad garacsi bilowdo ama waa dahyarteeni waxay joogaa suuqyada mana bilaabi karaan garacsi hadii abd qali mahdi meelaha ay xogaa ka soo shaqaysay ilaa barakeeyay way adag tahay in bilaabaan qofku waxa wanaagsan inuu marka dayheli karo systemkeena ama systemka maaliyadeed ee dow aad iyo aad buu adag yahay iyo restaurantka isugu jira maasha Allah waxaan runtii ilaahay uga barayaa inuu noqdo business heer gala oo shaqeeya ugu dambeyn mulkiilayaasha meherada Royal Hotel and Cafe Cabdi Qani Ismaaciil Haaji Nuur iyo Mahdi Maxamed Boos
ayaa u mahadceliya dhammaan martidii kala soo qayb gashay wanqalka hirgelinta ganacsigooda. Aad baa maaragtay wax badan looga hadlay odayaashii marti shirkadka kulligood. Markaas aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolayda dardaara badan waa naloo soo jeediyey. Inaan idiin mahadnaqo aan idin raahdo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sharafta aadna soo sharafteen iyo ka soo qaybgalka aad caawa nagala soo qayb gasheen xafladda furitaanka hoteelka Royal. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa inaydin cagtan ugu badisaan ood kastamarskayga noqotaanna insha allah waan rajaynayaa. Xamse Xayid, Rockland Afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.